yaable oo dhinaca diblomaasiyadana waxay ka dhacday aqalka madaxtooyada dalka turkiga kadib markii halkaas ay booqasho ku joogeen labada hogaamiye madaxwenyaah k midoa yur hawe madaweha arintu waxay ka dhalatay kadib markii so dhaweyn heer sara loo sameeyey labada hogaamiyemidna hawend tahay midna uu ninka yaha charles michal iyo haweeneda laado ursello von derlian waxana arintu ay u muuqatay markii dhismaha madaxtooyada lasoo galay qeybta loogu talagalay in kulanku ka dhaco ayaa waxaa meeshaas ka dhacay arin cajiib waxaa muuqatay in laba kursi uun aysi dhinac yaalleen kuwaasoo labada nin ay ku kala fadhiisteen isla markaana uusan jirin kursi loo qoondeeyay ama loogu tala galay haweenada osella

waxaa kale oo arrinta soo jeediso mudatay markii haweenadaasi ay kasoo horjeysatay ama ay wejiga wejiga u saartay wasiirkai arrimaha dibadda ee dalka turkiga maflet cavs oglo kaasoo kursi ka hooseeya ka madaxda ku fadhiyey sida protocoolka caalamiga eediblomaasiyada uu yahay maadaama madaxdu ay kursiga sare leeyihiin arintaasi waxa ay timid iyadoo dalka turkiga lagala hadlayo qadiyada ku saabsan arinta ay ka baxeen ee ku saabsaneed wixii loo yaqaanay stanbul convention ama axdiga istanbul oo labadii kun iyo koob iyo tobankii ahaa badbaadinta haweenka iyo caruurta taasoo dalka turkiga uga madaxweynehiisu dhowaan uu ka noqday kadib markii uu ku tilmaamay wax laga soo waariday reel galbeedka dad badan ayaa waxay soo jeedatay qadiyadd